wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya maanta waxa ay horgeysay xildhibaanada golaha shacabka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2017-ka si markaasi xildhibaanadu ay u soo akhristaan oo ay uga doodaan ibraahim guule saaq wariyahayaga ayaa faahfaahin warka ku saabsan oo diyaariyay kalfadhiga labaad kulankiisa koowaad ee golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya oo ka dhacay xarunta golaha shacabka waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane mahad cabdalla cawad kulanka xildhibaanada golaha shacabka ee maanta ayaa wasaaradda maaliyadda ee dowladda soomaaliya waxa ay horgeysay golaha shacabka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2017-ka iyo xisaab xirka sanadihii 2015-2016 waxaana gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo kulanka shir gudoominayay uu sheegay in xildhibaanada golaha shacabka miisaaniyadda ay wasaaradda maaliyadda hor keentay loo qaybiyey isla markaana maalinta sabtida dib la isugu soo laaban doono gudoonka golaha shacabka wuxuu mas-uul ka yahay fulinta iyo loolista meeroosaadka ilaalinta nidaamka golaha wuxuuna ilaaliyaa habsami socodka golaha sida sharcidejinta maamulka iyo hormaamuuska sidaas awgeed sabtaankii ay xildhibaanadu soo jeediyeen federaalka fahrada labaad waxay sheegaysaa rabya qoraalka kabid miisaaniyadeed federaalka waxaa la gelinayaa ajalsaha fadhiga golaha haddii toban maalimood fadhigaas ka hor loo sii qaybiyey xubnaha saas awgeed waxa weeye ajaldihii ahaa akhrinta wuxuu isku bedelay qaybinta waxa weeye miisaaniyadda iyo xisaabafirka waxaa codsanayaa in sidaas loogu casiliyo ajaldaha saas awgeed madaxweyne idinkoo raali ah waxa weeye maalinta sabtida ah ayay noqonaysaa akhrintu adiga ama waxa weeye wasiir kaxeenkaaga iyo wasiir dowladaaga arba cidii aad u soo xisaabato waxa weeye ayaa akhrin karaysa kadibna guddigii u xisaarnaa ayaa loo gudbinayaa iyaguna waajibaad soo kadiban doonaa waa mahadsanta intaasi kadib ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka waxay aragtidooda ka dhiibteen miisaaniyadda uu maanta horgeeyey golaha wasiirka maaliyadda soomaaliya waxaa ka horreeya arrinta qaybin baa ka horreysa waxay ahayd in la yidhaahdo qaybinta dib u eegista miisaaniyadda waayo meeroosaadkan wuxuu qabaa miisaaniyadu waa sharci sharci haddii amendmentka lagu samaynayo ama la keenayo ama la kordhinayo ayuu sharci la samaynayo qodobka 43-aad in sharcigaasi 43-aad ka hor la qaybiyo marka qaybinta baa ka horreysa horta akhrin waa midda koowaad kan kale miisaaniyad hadday tahay miisaaniyadda markii kordhin ama dib u eegis lagu samaynayo waxay u baahan tahay marka la akhrinayo toban maalmood ka hor inay baarlamaan haystaan dhinaca kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane mahad cabdalla cawad ayaa kulanka ka sheegay in qofkii ku xadgudba sharafta golaha shacabka sharciga lala tiigsan doono wuxuuna digniin u jeediyey dadka ka been abuura golaha shacabka waxaa heeban in la faafiyo warar ama qoraallo been abuur ah iyo dacaayo dad ku ah sharafta muwaadin shakhsiyaad hay-ad ama dowladda iyadoo warbaahintii falkaas ku kacda laga doonayo caddayn dhab ah meel isku qabsanaa waa kuwa waxay rabaan ku hadlaya soo in oo la dacweeye ma ah soo in oo kii yacni goormaa dowladnimo gaarina haddaananba cidkan wax weydiinaysaa ma jiro dadkan qabsiyada horta ku jira maxaa loogu hayaa haddaanan dadka kalena la qabsanayo ha layska wada daayay ilaa shuruucdu waa kuwan haddii oo
muddo 8 saacadood ah ayay heystaan xildhibaanada golaha shacabka si ay u soo aqristaan miisaaniyadda kadibna ay uga doodaan sida uu qabo xirroosaadka golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya qodobkiisa 68aad. Ibrahim Gudle Isxaaq, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.